kal fadhigani ay isugu yimaadeen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Soomaaliland ayaa waxa halkaasii lagu ansixiyay 12 wasiir oo kamid ah wasiirada cusba ee u dhawaan soo magacaabay madaxweynaha Soomaaliland kal fadhigani ayaa waxa ka soo xadiray ku dhawaad 26 mudane oo kamid ah mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ugu horeenba waxa halkaasii taariikhda iyo maraxilki waxbarashada kala duwan ay wasiiradu soo maray ka jeediyay xogeyaha guud ee aqalka golaha wakiilada 1205 wuxuu ku biiray kulliyadii maamulka ganacsiga jaamacadda Hargeysa oo dhameystay jaamacadda heerka koowaad bachelor degree 207 ilaa hadda jaamacadda heerka labaad master degree kuna saabsan sharciga ganacsiga caalamiga iyo horumarinta international trade laws and development oo ka dhistay maxadka TRACPA kuna yaalla dalka Tanzania 2015 wuxuu diyaariyay shahaadadii heerka labaad ee master degree oo culumta maamulka iyo maaliyadda xisaabaadka uu ka diyaariyay jaamacadda Philadelphia ee dalka Mareykanka 2012-2014 jaamacadda heerka labaad master degree oo ka diyaariyay maamulka dowladaha wuxuuna ka diyaariyay jaamacadda shaqaalaha dowladda Ethiopia xirfadihiisii iyo waayo-aragnimadiisii aad bay u badan yihiin wuxuu ka soo shaqeeyay meelo badan waxaa ka mid ah wuxuu ka soo shaqeeyay shirkadda Armis shirkadda Adam Smith LTD company la taliya xagga siyaasadda iyo cashuuraha buu ahaa 2012-2013 golaha wakiilada wuxuu ka hadla taliya xagga maaliyadda xafiiska miisaaniyadda golaha wakiilada Hargeysa 2016-2017 aad bay u badan yihiin meel shaqooyinku ka soo qabtay halkan waxaa ku lifaaqan warqad siinta milaanta iyo tiisii caafimaadkii shahaadooyinkiisii gudida dhaqaalaha iyo maaliyadduna golaha waxay ka codsanaysaa in loo ansixiyo geestooda waxaa iyaguna golaha hor yimi wasiirada waxayna ka sheekeeyeen waxyaabaha ay doonayaan inay markaasi qabtaan iyo qorshayaasha u yaala waqtigii uu ii magacaabay madaxweynaha qaranka mudane Muuse Biixi Cabdi wasaaradda shaqagelinta arrimaha bulshada iyo qoyska waxaan isku dayay inaan wax ka ogaado baahiyaha kala duwan ee ay dadka nuguli qabaan kaas oo ay wasaaraddan u idman tahay shaqagalkeeda iyo ka warhaynteeda waxaan isku dayay inaan aanu taabano dhammaan goobaha lagu hayo caruurta dhaqancelinta dadka dhibirka ah iyo inaanu banaanada ka ururino caruurta daryeelkii waalidnimo weyday maadaama oo ay wasaaraddan u idman tahay dhammaan baahiyaadka bulshada ee dadka nugul waxaan aanu soo taabanay inaanu dib u eegno xeerar wixii u yaala iyo inaanu u sameyno siyaasad naafada haweenka caruurta iyo dhammaan inta nugul oo dhan waxaanu ka qayb qaadanay runtii hawlo wax ku oola waqtigan dhaxanta ee ay aada u dareeyaysan yihiin caruurta derbi jiifka ahi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu magacaabay wasiirka wasaaradda beeraha sidaad ogtihiin wasaaradda beeruhu waa halbowlaha dalka aroonii guud maraya wasaaraddu waxay ka jirtaa oo xafiisa ku reedahay lixda gobol ee Soomaaliland shaqaalahiguna waxay joogaan lixda gobol ee Soomaaliland iyo xaruntaba iyadoo wasaaraddu sida halbowlo u ah muddadii imika aan joogay wasaaradda intii 12 cishe aan joogay wasaaradda daraasad badan waxaan ku sameeyey sidaad ogtihiin waddankeenna inta badan raashinku dibadda inooga yimaadaa inagoo runti haysana dhulkii iyo biyihii iyo dadkii haddana wax beeriteenkeenna uu yar yahay si aan u ogaado sababta kaliftay in ay dalkeenna aan soo saar weyno cunto ku filan khubaro 12 ayaan kulminay maalintii salaasada ayay ka bilaabmay hoolka wasaaradda ku leedahay xafiiska Hargeysa aniga oo ay noo qorshaysan tahay in aanu marno gobolada waddanka si bulsho kastaaba uga qayb qaado uga qayb gelino samaynta miisaaniyadda qaranka oo aanu sameyno qaabka loo yaqaano budget community participation sida uu dhigayo xeerka maamulka maaliyadda qaranka xeer number 75/2016 dib u habaynta iyo kobcinta dakhliga qaranka waxaanu dib habeyn maamul oo ballaaran ku sameyn doonaa waaxyaha ay ka kooban tahay wasaaradda maaliyadda annaga oo kala shaqeynayna qaybaha ay khusayso hawlahaasi sida hay'adda shaqaalaha dawladda oo wada qorshaha dib u habaynta qaabaynta iyo tayeynta shaqaalaha dawladda gabagabadii waxaa cod aqlabiyada xildhibaanadaasi ay ku ansixiyeen wasiiradii iyadoo wasiir kastaba markaas uu ku soo baxay cod aqlabiyada ugu dambeyntii wasiirada ayaa waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan ansixinta Nashaad Farxaan Cali Star TV Hargeysa